KNN waddani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaana waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu hore aanu goonay aqoonsi baan doonayna adna habartayni ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaa he adna maxay kula tahay boowe aa federaal ina adeeray adigana ma qoondada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyay allay leeda hallawayo hallawayo wanaaga halla dhowro xumaanta hallawayo xumaanta hallawayo ariyadaha waa wareersan tihiin heestan macallin maxamuud si kala u qaaday wuxuu na yiri hallay geeyo hallay geeyo geelay geewa la qaade garowe halay geeyo garowe halay geeyo aw yiri hormarku macallinku saas yiri shaakir ya ashcari ya ku raacay waxayna yiraahdeen halay geeyo geeleni wa la qaade garowe halay geeyo garowe halay geeyo warnamiyo ana may dheega jiray farmaajo halayge iyo farmaajo halayge ya dheega jiray garow halay joogay garow halay joogay ka dambaytay wariyadaa dhageysta macallin maxamuud garow halayge markuu yiri waxba ay ugu soo dhacay hadda koor xasan daahir oo bana wa ka soo cararay ayaa cadaaday yimid waxa war ka bilaabay talo laba kun oo wiil halay siiyo marka waxa ay soo baxday macallin maxamuud haduu garow watago baniyo laba kun oo wiil si inuu dhig doono wax kale ahaa wardeena asiga harmaad ka cabsanaayo wuxuu yiri ciidan shabeel la yiraahdaan u sameysanaya shirka golaha wasiiradiisa soo ka hadlayna wuxuu yiri dawladnimada Soomaaliya ku weyshay la burburi oo dimuqraadiyadda Soomaaliya afgambi ayaa markala isku dayay inay dawladnimada Soomaaliya ay burburiyaan warnamiyo hadda ka hor aan ogow may leeray war aada heesta moodayta leeri may ka jawaabay ka saasara ayuu hoob heesta moodahayta anti aaw ka inool heesta ma dhaafa soo eri marka eelku anti tiyan aragay shibaayan dirig dirig mal dhaafaw ciid barta maxaa ka dhacay walaalo warnimiyo waxa idin leeyahay 69 madaxweynihii la soo doortay US ah taasan ogaaynaana war hadda dani macallin maxamuud ma soo dhaweeyay warnimiyo waa gardarantiin garow halay geeyay yiri iyo wararkan aad ku waalateen inta iska dhaaftiin waxa la yiri ninkay goosataa heba gacalkii halkuu jiro gaashaanbuurna ku ogyahay wuu galab caraaba marka taasi waa duruuf ninkay qabsataa sameeye galka ay soo gaabiyay wuxuu yiri xir wadaal xadreeya ma laha xeel siyaasi ah xabso cun mooyey xisaab kuma shaqeeyaan iyaga is xiray maalintii xaflad dirre war unina meer meer idfado ay tan in galka ay joogo madad la tan madawiina half three misku erto gabayga aryaadaha madaxweyne ku xigeenka galmudug cali ciid wuxuu yiri tabashadi madaxweyne xaf waa la xalliyay arintan yuna meel raisay no maraysa mugamine warkaas run naqdo madug dhinaca isu raacda manee kalena waa laga war koraha madaxweyne xaf horey buu sheegay anuu caaneeda wax ka rabaa galmuduge calankeeda ma rabuu yiri hayee hadaan wax wal aana qujuc ma loo siiyay war waxaan ogaaday madaxweyne xaf inuu ka qayb galay calaamisaarka qorqor markuu baarlamaanka si galgacay u fasaxay warnimayo waxa uu ogidiinay madaxweyne qorqor wuxuu la kulmay madaxdi al-sunna oo macallin maxmuud hoggaaminayo war ma duruufa ku qasabtay misqi ilaayeen qandigay markaas jira inta u dambaysa arlooda maanta food maat mir maay ku daldaleen intay ku dambaysay warnamiyo maysiin lahaa isan may bashay waaytana food iyo inay loo hilibyay walaagasa sheeg waaytan sheeg shaagir markii khudbay jiray ma era jiray iidankeenu iidana aqara weeye iidana dunyana maaha wax oo abtoy ah ama untoy ah kuma jiraan ilaahay kuma darnaaday qawaarisna waa ay hureyna hayaan yeeri jiri markii iidankii aqri iidan adduunka darsamay arya war ma haysida madeeyo general mas'uud iidankii ahlu sunna uu kamid yahay aqtaada ka hoos ka soco warnimay warka naga dhaxgelinine kulankii dhaxmaray macallinkii madaxweyne qorqor waa la isku afgartaa liiri madaxweyne qorqorna wuxuu yiri odayaashan waxa usmeeyayna deegaankana wax badan bay ka soo qabteen
oo hadda culumada culumadii kooreys loo keenay maaymiya warnamiyow may leeray bajajley baaburta ka heerme eh marka culumadaas iyo inay ulmuun tan eh iska heer ko ma eh waraadha waxa la yiri waayaha lalmanayay dadka laabka ciisa iska daba lagigmo waxa labada kala dheer isku laahay waa damac asaguna lugooyay kala leexad mooye liban ma yeesho horey baad dad ugu lumay liitaanyadiiso lixiya daruurti inta laali heegada arrinka la yacan oo lugahaaga talba kaasi li gacanto li liitintaada li ka ooyin dhaliso waxba la amaalmaha iyo leelka daba yaa libqsiga ma dhaamaan mana dheere liiskii lagu qoray dhamaadkii la laabidiyo liqliiqad ba jira landaqa geeluba libigi jarka u dhow intuu la isleeyahay sulule kama dhaco miyay beriga mare waradigii maaraya kalmaan ahay miyuu jacaylku galay wareesteerayadeed waxaan ugu jeclaa lab haween ku taagsaday kulli xaadsa dumariiri lagday oo ku jiifo kalib doonay baana ha dumarka laga magar helo miyuu uga jeeday warna miyuu maysiin lahaa meel iblaan lan welbe gargaar waaya habada gargashayna sahabad qafil duufay wa aadadii qowl isburiyay qoomaan baan ka joogaa tixdan qoray ayaantii arbuucu ku qalay kan hortii geesiga uu qabay qamistana maxaa dhalay rabtaa wadan qayladii qumaati uma socdaan hawlihi qaran u baahnaay naftu way qarwaysaa jidkuna waa qalaal dhagaa qulubku iyo hadana waa socdaan qoto qotadii waa qalaama rogad sheekadu iyo qar iska turayse masaqoosto ruuxan qallaha ee baqaadicine ilaahay wax qeyr loo markaa qumanka ka keen horta allah ka aqbalo ducada laakiin mugga hore qaran dumisaad ahad bilowgi gabaygaag warjabaadad ku walateen jacayl wax kaba taqaanina dhageysta hadii kiiskan aan qabo dhaqtara kulansan loo geeyo shay baara kaamila hadii lagu kulbaarayo kaftan uma maleysan qof yahay kiiskan aan qabo eh kalgacaylkan igu laran ka badan 10 karo jood waraabu aan taleefanka ma lagu dhageysto in badinida warjabaad jacayl ma gala mana taqaanaan dhageysta nin waliba islaantii sawaa inuu amaantahay ansataydu waa udug hadan oran laha maantay iska bula inaan ahay dadku waa ogsoon yahay bal maxay raahdaan naflo way arkayaan warlaan ka kanoo doob habartistu ma ngaleeri war jacayl waxba kama ogidin in dhageysta waa yeelo kale iyo adoo hawl wadaag badana oo wadar la jira maalintan kuugu imid waabka kaftanka iyo weeraha san iyo hadal wanaagaaga wajiga isoo jiitay iyo muuqa waxyaa galgacaylka ii galay wadnaha iguna weynaaday halku walac ka yiri oo wataa laga waafaqay wartan isinka dabdhabaas hawl wadaag leeyahay boo daganta man lugayto arriyadaha jacayl wax kama ogidiin hadda ka hor nin ma heesay wuxuuna yiri nin baa beri habeen guday goor himsa himsa hakiyo tilaabada hindiriirsado yiri waxaan ku mooda geed yahow inaad halab la aartahay waanse kugu habsaamay adna halalac beenay halkiyaad ka dhigan tahay cabdullo kaas waa jacaylkii fuliga an ma geesinima kugu faanay he arriyada jacayl wax kama ogidiin anay dhageysta ma jiifta habeenkii jaanankana ma qaato halka laga jabaa jilbaha igoone jamiilo iga soo gaar gooyo maanta ay isha ooyin miyaa hees nooga dhigta argooyoba waxaas hees maahina dhakac dhakac dam saliko dhaleeliyo dhuc inaad tirahay aheyd kalgacayl daweyno kala ma wareersha maanta waabta yaale abdullahi nasi wado kulmeen ha wariye war wararkii dabadda ee Soomaaliland wala weynay miyay lowdeen maanta war waa laga horeeyahay xilibanadii Kenya Muqdisho shalay yimid ayaa Nairobi lagu xiray markay laabteen war warba haysiin waxa la yiri gudoomiye gobolka Jubada hoose Nairobi lagu xiray war xilibanadii Kenya Muqdisho yimid hadii Nairobi lagu xiray markay laabteen dawladda Soomaaliya faragelin toos ay ku sameysay Kenya waana faraxsana warwar ma yeesan abu kharbaal wuxuu yiri kay faragelinta inagu haysta daacwad labaad oo caalami ah ayaan ku fureynaa warnamiyo horta maysiin warsaday badii ailasi hayee madayo badii ailasi miyad hadana noo keenta warkeeyo gobolka gari waxay ku duqaysay xoolo badan ateenay in hormuud ay leedahay waa burbursaal yiri warnamiyo xal waxaan dhageystay wariyareedu kulmi ka tirsan oo wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Jana wareysanaya 10 su'aalood oo Kenya ku saabsan weydiin Cabdirashiid Jana inta shakiyay oo isiri wiilku amu Kenyaati ku maleeyaa ayir warni aanu wasiirka abniga Jubaland aan nin Soomaaliyeed baan nahay Kenya waxba iga weydiin war hadduu Soomaaliye maxaa ma dheeragay war shirkadii Forex war miyaa been
بشي واد ماتين لعبت من السين ورقبر يرى امتحان ومودل إلى ذوحي تري هدي شركة فور اكس انو قاي ستح نيفو اريا بشي مهلي اللي حنف وروحات رتين واتهلي سينين الرقايستا دلدي اي سميستين اي صوفا ملا صوفا يا مصي وحي دهن ما انت وحي كدن بايا عدك استا اي نوباهن وحي نقلسو حريريسا دلد اسعان سميساني دولد الصوماليين وحكر بنا اي رهدين حقا لكل ايه وابحنا اي حقا انها قنصتو وروحو وزير بين العقر هذي ما هي تلعبت لقوب رياي؟ وركمل جروب دلاد الصافي كمدين وحين دهن كامل يا كامل هسوق قلديننا بلد جروب ندي بيا عن ارتي ورسبي دي سومالي لان وهسكون راعين انتو رشدي قلاياش اللي قبل دونه دايلو كوسكله مراس كوسكله وريه قادر ورغوري نو دورشدي ناس شايجن هديك لنا ودي نولا فرق جلدون وروري فيصل القاسم وحويري وركمل كوسق دي مولش شينا بحال كستاو ايركان وعونان هندونا بحال كستاو ايركان وعبدان عربتنا بحل كستوى يركان ودورتان أراد أنك عربان كمدنان يا قرمان بحل دورنا إني وليا وين سؤال ياي شركة بيكو كورنتو بيدين حرد أريا قيت كان خلمان مالين عدال لي سقوي مات كورنتانو مباهنة مالنا قفر دي سقر كاقو هاقا عي ورلابا قدومية بارلمانك وحي سميين قد دورشان اتفافترا إدي تنمية اللقا وضا ورعاوي شقدي حليمية ريمال الله وريقي ورقدومية شان وانا بدي نولل إلا ما رستي نودي نولا إلا بلابين وريا مدي مرسل قدومية ميلو كان سونيو نبدين ولا نمه هيه موق عبد هاشم يا ورنبدي نول قفان ربينا وباهنا ما جرى ارياده نبدين نول وافي انت ولا خلانا لو قريي ورر كلامانو نحودين درب وين ادو مقلنا مقام كي مقدشي مال ساره ار مقام كان مقدشي ورش ما ملي لعدان ولي مناجري رعوتن محال يا ابتي مانتا محال يا ابتي مانتا مقدشة مقام قالي مقدشة شركة بركة هو شركة جناسية أو خشقة سهافك أونلاينك وحنا مالك شد بلش بدن أدنى كبير بركة هو بشارة بركة له بس ده دولي بتاعنا وبدبادة بالكستكون بدن إيسا وبسنيس دوية دكوب بلارتة كبير بركة أونلاين